kusoo dhawaada warka subaxnimo calansida media fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saaro gambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeya waa subaxnimo arbaca qodobo xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah xildhibaan faqi wasiir faqi iyo saabir oo asna xildhibaan iyo wasiir oo qarka u saaran inaysan casilaan kadib markii qoorqoor uu isku dhiibay madaxweyne farmaajo sidii la filaynay uusan noqonin qoorqoor oo xargaha laga goosanaya kadib markii uu madaxweyne farmaajo isku dhiibay wararkii ugu dambeeyey ayaa idin haynaa daawada fadlan nala joog laba ka mid ah wasiirada ugu miisaanka culus maamulka galmudug ayaa kharka u saaran inay iscasilaan iyaga oo ka caraysan in madaxweynaha maamulka axmed gaariyo qoorqoor la iibsaday oo isku dhiibay madaxweyne farmaajo isla markaasina khudbadii habeen hore halkaasi ku fashilmay lagana dareemayay inuu isku dhiibay madaxweyne farmaajo qoorqoor ayaa shalay sameeyey arrin lama filaan ah kadib markii uu furay shirkii dhuusamareeb saddex oo ay ka maqan yihiin madaxweynaha puntland iyo jubbaland waxaana maanta soo baxay in sidoo kale uu madaxweyne farmaajo ka ogolaaday muddo kororsiga isla markaasina oo yidhi madaxweyne farmaajo adiga aabbanoo ah sida ay ogaatay calansida meediya ay u sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay wasiirka amniga galmudug xildhibaan axmed macalin faqi iyo wasiirka degedaha iyo kulluumeysiga xildhibaan saabir shuuriya ayaa waxa aan la aqbali karin ku tilmaamay tallaabada uu qaaday madaxweyne qoorqoor ummadda soomaaliyeedna aada ugu riyaaqeen maalmihii lasoo dhaafay bilihii lasoo dhaafay waxa oo wada hase ahaatee iminka waa uu bariiqday saabir iyo faqi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka soomaaliyeed ee sida weyn u mucaaradsan dowladda madaxweyne farmaajo ayaa sida aan xogta ku helaynay u sheegay qoorqoor inuu ka baxay ballantii ay wada galeen markii ay ku biireen maamulkiisa ayna la shaqeeyeen taas oo ahayd in galmudug noqoto dhexdhexaad isla markaasina madaxweynaha marnaba uu isbedelantii waa ay dhici waaysay iminka garbihiisa ayay bannaynayaan wixii qoorqoor uu sameeyey lama filaan ayay noqotay marna lagama filaynin hoggaan sidaan u liita iyo inuu sidaan fudud ku aqbali karo muddo kororsiga madaxweynaha soomaaliya ku hogaamin karta dagaal sokeeye iyo burbur dowladeed waxaa sidaasi yiri ilo wareedyo ku dhowdhow labada xildhibaan oo la hadlay calansida meediya wararka ayaa intaasi ku daraya in faqi iyo saabir ay rumaysan yihiin in qoorqoor uu saacado gudahooda dhulka ku tuuray sumcaddii iyo sharaftii ay galmudug laheyd wax ka yar bil ka hor ku heshiiyey isku keenidda dhinacyada kala duwan ee soomaaliya ee muujisay inay noqon karto midda dalka badbaadisa toddobaadyo ka hor waxa uu qoorqoor ahaa madaxweyne goboleed soomaali oo dhan aaminsan tahay maantana wuxuu noqday qof ku jira gacanta madaxweyne farmaajo sidaasi marnaba lagama filaynin ayuu yidhi qof xog ogaal u ah xiisadda taagan oo la hadlay calansida meediya xogta aan helayno ayaa sidoo kale sheegaya in saabir iyo faqi ay rumaysan yihiin in qoorqoor uu ahaa awoodda keliya ee muuqata ee beesha hawiya ku matalaysay loolanka siyaasadeed ee dalka ka socda balse uu taasi meesha ka saaray isla markaasina aabba madaxweyne farmaajo uu soo yiri iminka xasan cali qeyre waa la ceyriyey cumar finishna waa nin farmaajo soo magacaabay oo aan lahayn awood uu wax ku diido waxna ku ogolaado madaxweyne waare markii horeba farmaajo ayaa watay hawiye oo dhan waxay eeganaysay qoorqoor balse awooddiisa isagaa iska tuuray ayuu yiri ilo wareedyo aan la hadalnay oo saaxiib dhow la ah madaxweyne qoorqoor iyo labada xildhibaan arrinta la yaab kale ayaa sidoo kale ah in qoorqoor uu muddo kororsiga ogolaaday iyada oo aanay jirin wax muuqda oo ku beddeshay isla markaasina ceeb halkaasi ka soo raaci doonta madaxweyne qoorqoor waxba kama jiraan in jago ra-iisul wasaare lagula heshiiyey waxaa jirta in farmaajo doonaya in kursiga uu hawiye leeyahay oo u sii hayo mahdi guuleed qadar oo wixii doono uu u sameeyo mana muuqata in ra-iisul wasaare hawiye ah lasoo magacaabi doono ayuu yiri la wareedyada xogta noo soo gudbiya oo calansida meediya la hadlay wararka ayaa sheegaya in hadda ay socdaan wadahadalo u dhexeeya qoorqoor iyo saabir iyo faqi iyada oo la isku dayaya in la saxo qaladkii uu qoorqoor sameeyey lagana soo saxo xeendaabka madaxweyne farmaajo iminka gala isla markaasina soomaali weyn iyo galmudugo usoo laabto labada xildhibaan ayaa sida aan ogaanay dalbanaya in qoorqoor ka laabto mowqifkiisii hore isla markaasina uu saxo qaladkiisii uu galay waxyaabaha la doonayo in qoorqoor uu sameeyo ayaa waxaa ka mid ah in la joojiyo in shirka dhuusumareeb saddex laga soo saaro go'aamo diyaarsan oo la rumaysan yahay in muddo kororsi lagu siinayo madaxweyne farmaajo isla markaasina lagula taliyey inuu arrintaasi hakiyo waxaa sidoo kale lasoo jeediyey in madaxweyne qoorqoor aado garowe iyo kismaayo isla markaasina uu lasoo hadlo saciid dani iyo axmed madoobe kuna qanciyo in shirkaasi yimaadaan isla markaasina miiska wadahadalka arrintaasi ay ku wada hadlaan haddii qoorqoor uu diido inuu sidaasi sameeyo ayaa waxaa la filayaa in labada xildhibaan iska casilaan golaha wasiirada galmudug kuna soo laabtaan magaalada muqdisho maadaama aysan diyaar u ahayn inay qeyb kasii ahaadaan maamul hoostaga madaxweyne farmaajo isla markaasina kugta ugu istaagaya qof kastaahi ama sidoo raba u maamulayo
isla markaasina waa ay ka soo horjeedaan intii ay madaxweyne farmaajo hoostagi lahaayeen ama uu maamuli lahaa magaalada Muqdisho ayay ku soo laabanayaan. Dhinaca kale, Koonfur Galbeed oo faahfaahisa laba nin oo shalay lagu toogtay magaalada Baydhabo. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo ku toogtay laba nin oo lasoo qabtay oo falkufsi ahi oo dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo lagu eedeeyay. Ciidamada booliska maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhowaan qabtay laba nin oo la sheegay in ay saqiiro kufsadeen, isla markaasna ummadda Soomaaliyeed aad ula yaabeen. Dhowr dhacdo oo kufsi ah oo lagula kacay wiilal yaryar ayaa laga soo wariyey magaalada Baydhabo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, taasoo aad uga caraysiisay dadweynaha ku dhaqan magaalada Baydhabo, waxaana la rumaysan yahay inay soo dedejisay toogashada labadaasi nin ee dhallinyarada ahaa ee shalay toogtay. Wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Ilyaas Saciid Cali ayaa sheegay in dad kale oo arrimahaasi loo soo xirxiray ay jiraan. Runtii maalmihii lasoo dhaafay waxaa Baydhabo ka dhacayay falal gabood fal ahi oo islamarkaasina ummadda Soomaaliyeed aad ula yaabeen, maadaama kufsiga uu kusoo badanayo gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybaha maamulka Koonfur Galbeed. Si kastaba ha ahaatee, dhallinyaradii dembigan geystay ayaa dadejisay in si degdeg ah loo toogto, maadaama shacab aad u caraysan ay magaalada soo buux dhaafiyeen, islamarkaasina keentay in la dedejiyo maxkamadooda. Siyaasiga caanka ah Sanbaloolshe, ahna taliyihii hore ee Nabadsugidda Nisa, ayaa si xun u weeraray madaxweyne farmaajo, isla markaasina sheegay in filla Soomaaliya laga bixiyo ama lala dagaalamo. Si kastaba ha ahaatee, markii su-aasha la weydiiyey oo ah maxaa ula jeedaa dagaalka, waxa uu yiri ugu horreyn waa inuusan khayro ka herin, isla markaasina kursiga laga tuura, ayuu yiri. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Khayr ayuu ku tilmaamay saqiir siyaasi ah, isla markaasina inta madidii loo soo wadayba ka hor uu halkaasi ka hayaamay. Taliyihii hore ee hay-adda Nabadsugidda Nisa iyo sirdoonka qaranka Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oona ka mid ah xisbiga madaxweyne farmaajo, mucaarad weyne ku ah madaxweyne farmaajo, oo waraysi gaara siiyey telefishinka Dalsan TV, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo wejiga saddexaad ee shirka Duusamareeb, isla markaasina si xun u bahdilay madaxweyne farmaajo, kuna tilmaamay nin aan go-aan lahayn. Sanbaloolshe ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu fashil sii hordhigay shirka Duusamareeb saddex kadib khudbadiisii golaha shacabka ee ku sheegay in natiijada ka soo baxday shirkaasi uu kula soo noqon doono xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in fariintaasi ay muujinayso inuu fashilmi doono shirka sida uu hadalka u dhigay, wuxuuna su-aal ka keenay ballanqaadka madaxweynaha ee ah inuu golaha shacabka ula soo laaban doono natiijada shirka Duusamareeb iminka lagu jiro arrintiisa. Madaxweynuhu warkiisu waa xujo, haddii uu baarlamaanka xushmeynayo muxuu u horkeeni waayey heshiisyadii uu la soo galay dowladaha shisheeye iyo shirkadaha caalamiga ah, ayuu yiri Sanbaloolshe, isla markaasna ula jeedo wax waliba oo heshiis hoose oo la galay shisheeyaha muusan horkeenin baarlamaanka. Maxaa kusoo aadiyay shirka Duusamareeb ee ummadda Soomaaliyeed lagu hogaaminayo inuu dhaha baarlamaanka waa idii horkeenayaa? Halkaasi waxaa ku jirta khiyaano aad u culus. Taliyihii hore ee Nisa oo hadalkiisa sii watay ayaa ka hadlay ka maqnaanshaha shirka Duusamareeb saddex ee Jubbaland iyo Puntland, wuxuuna tilmaamay inay diidan yihiin qorshaha xumida filla Soomaaliya ee madaxweyne farmaajo ee ay ku kala dhantaalayso labada aqal ee baarlamaanka, sida aqalka sare, golaha shacabka, iyo sidoo kale xukuumadda oo aan weli yeelan ra-iisul wasaare cusub, isla markaasina khiyaano ula jeedo madaxweyne farmaajo. Dowlad goboleedyada waxay diidan yihiin ra-iisul wasaarihii shirkani qaybta ka ahaan lahaa ma jiro baarlamaankii madaxweyne farmaajo, ayuu gacanta ugu jira aqalkii sare waa la fadhiisiyey markay lala hadlaa dalka madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Waxaa ka ah madaxweyne farmaajo ayuu sii raaciyey hadalkiisa taliyihii hore ee hay-adda Nabadsugidda Nisa Sanbaloolshe. Hadalkiisa ayaa kusoo aadaya iyadoo xalay saq dhexe uu si rasmi ah u furmay shirka Duusamareeb saddex oo ay ka qayb galayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Galmudug oo marti loo yahay Koonfur Galbeed Hirshabeelle, iyo duqa magaalada Muqdisho, halka ay ka maqan yihiin madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Si kastaba ha ahaatee, wareysigiisii ayaa waxa uu ku sheegay in hadda wixii ka dambeeyay madaxweyne farmaajo laga dabageeyey ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Qeyre, isla markaasina lala dagaalamo, ayuu yiri. Markii su-aasha la weydiiyey qaabkee loola dagaalamayaa, siyaasad ahaan ayaa loola dagaalamayaa, isla markaasina madaxtooyada waa in laga eryaa, ayuu yiri. Sidee looga eryayaa ayaa layidhi, waxa uu yiri doorasho ayaa looga eryayaa. Dhinaca kale, xog xasaasiya iyo fashil dowladda federaalka Soomaaliya weerarkii lagu qaaday hotel Elit oo la shaaciyey in loo fududeeyey ururka Al-Shabaab, weerarkii lagu qaaday hoteelka Elit ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa dhaliyey hadal hayn badan oo dhinaca ammaanka, gaar ahaan in loo fududeeyey dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ee weerarada fulisay. Jeneraal Yuusuf Maxamed Siyaad, dhinaca cadde oo wareysi bixiyey, ayaa sheegay in uu muuqdo weerarkii ka dhacay xeebta Liido ee lagu qaaday hoteelka Elit mid loo fududeeyey gaarigii qaraxa geystay iyo dableydii weerarkaasi tooska ay fulisay. Waxa uu sheegay Yuusuf dhinaca cadde in xeebta Liido
yaalaan kontoroolo aad u adag oo laga ilaaliyo ammaanka. Waxa uuna xusay in isaga oo wata gaadiidka dagaalka xitaa uusan si fudud halkaasi ku gaari karin una maro hubin aad u culus. Waa loo fududeeyey in gaarigaasi uu meesha tago, waa lala shaqeeyey si kale oo ku dhici karto maleh. Aniga baabuur cabdibile ah oo dhashii ka saaran yahay ayaan la socdaa baabuurkayga, ciidan ayaa saaran, waa la celiyaa, ayuu yidhi. Waana la ibaaraa, ID card ayaa la iweydiiyaa. In dhacdaa saaran xitaa lama yeelo, marka si kale kuma tegi karo. Xeebta Liido gaarigaasi in loo fududeeyey uun ayuu ku tagay, ayuu yidhi hoteelkaasi. Jeneraal Indhacadde isla markaasina uu sheegay in halkaasi loo fududeeyey. Yuusuf Indhacadde ayaa sidoo kale sheegay in Al-Shabaab xilligan awoodaan in meeshii ay doonaan ka fuliyaan weeraro, waxa uuna sabab uga dhigay in laga gaabiyey dagaalkii kooxdaasi lagula jiray, iyo sidoo kale isla xisaabtan la'aanta ka jirta hay-adaha ammaanka. Waxa uu sheegay Yuusuf Indhacadde in weerarada Al-Shabaab lagu yarayn karo keliya in marka hore laga ilaaliyo hay-adaha dowladda in ay soo dhex galaan, iyo in sidoo kale la bilaabo weeraro kooxdaasi lagu qaadayo goobaha ay joogaan. Weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen xeebta Liido oo ka mid ah goobaha sida weyn ammaankeeda loo ilaaliyo ayaa keentay in wax badan la iska weydiiyo ammaanka caasimadda, iyo sida ay ku suurto gashay in gaari qarax wada ka gudbo bar kontarool isla markaasina aad u adag. Hase ahaatee baryihi kontaroolyada muusan ku soo qarxin, markii uu soo maray kadib oo hoteelka yimid ayuu halkaasi ku qarxay.